Kashaqeynta tayada waxbarashada iyo dhiirigelinta barayaasha Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadaallada dowladnimo ee la socda waxbarashada dhinaca diiniga iyo maadiga. Magaalada Dhuusa Mareeba ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar in muddo ah socday, kaasi oo ay qaadanayeen maamulayaasha magaalada Dhuusa Mareeba iyo mid kugu habboon ee ardayda wax lagu bari karo. Waxaa kaloo la baray sida loo maareeyo galaaska iyo hababka sare u qaadi kara macallimiinta inay galaaska maareeyaan. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ka xusi karaa teacher skills-ka iyo qaabka loo diyaarsho scheme of work, lesson plan iyo waxyaabaha looga baahan yahay macallinka, inuu macallinku noqdo macallin la qabsan kara teknolojiyadda iyo casriga hadda jira. Waxaan ka faa'iidnay 4 maalmood oo ay waxbarashadu noo socotay. Waxaa ka mid ah habka maaraynta dugsiga, xirfadaha yacni kala duwan ee macallinka, yacni sida loo maamulo dugsiyada. Maxamuud Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee magaalada Dhuusa Mareeb, ayaa sheegay in tababarka uu wax badan ka tari doono xubnaha qaatay. Dhammaantood waxay ka mid yihiin dugsiyada bixiya adeegyada waxbarasho ee aadka muhiimka ugu ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusa Mareeb. Tababarkan wuxuu ku qotomay sidii maamulayaasha ay xirfadooda maareeyanimo ay hore ugu sii hormari lahaayeen oo shaqada ay ka hayaan xafiisyada ay ugu adeegayaan bulshada sare loogu qaadi lahaa. Mudnaanta koowaad iyo labaadna waxaa la siinayay sidii door fiican oo hoggaamineed iyo horumarinta dugsiga ay ugu sii wadi lahaayeen meesha ay hadda joogaan. Sidoo kale tababarka waxaa qayb ka ahaa macallimiin, kuwaasi oo lagu tababaray xirfadooda macallinimo iyo sidii ay maaragtay skill fiican uga qaadan lahaayeen inta halkan joogaan si ay ugu horumariyaan. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City, Jawhar.